maanta halkan booqasho ayaanu ku nimid aniga iyo waftiga nila socda. Waxaan soo gaadhnay gobolkii Sanaag, gaar ahaan farasaabka iyo meeyarka ayaan martiqaadkoodii ku nimid. Laba saddex qodob ayaanu socono safarka iyagu ahaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa mudane Cismaan oo hadda loo soo magacaabay maamulaha guud ee guryaha madaxtooyada ee gobolka Sanaag iyo Togdheer, inaan iskiin baro oo aan gobolkii keeno oo aan ku wareejiyo oo isagu noqon doona ninka mas-uulka ka ah madaxtooyada magaalada Burco iyo madaxtooyada magaalada Ceergaabo, oo ay loo shaqayn doonaan mudane Qaasin oo isagu ah maamulaha guriga Ceergaabo ama madaxtooyada Ceergaabo, iyo Naasir oo isaguna iminka Burco jooga oo isaguna guriga maamula ka noqon doona. Marka Cismaan waa nin odaya, waa nin mas-uula, waa nin khibrad badan leh, waa nin idinla shaqayn doona, waa nin gobolka ka tirsanaan doona. Horta qodobka koowaad oo nimid kaasuu ahaa. Qodobka labaad oo nimid waxa weeyaan, maadaama gurigii madaxtooyadu magaalada ka yara baxsan yahay, iminkana uu noqday guri weyn oo dee shaqadiisu ballaadhatay, in aan gaadhigan kusoo wareejino oo aan gaadhigan ku wareejiyo oo gaadhigana noqdo gaadhi mas-uul ka noqon doono maamulaha madaxtooyada Ceergaabo oo isagu ku shaqayn doona, shaqaalaha kaga shaqaysiin doona, wixii loo baahdana halkaa ka sii wada doona. waxaa kaloo nu yimid dee Ismaaciil Xaaji Nuuri iyo Bare Saabkaba hore uga wada hadalay wadada madaxtooyada gasha iyo wadada kale airboardkaba, sidii aynu sii hagaajin lahayn, aynu sii qurxin lahayn, aynu uga dhigi lahayn wadooyin raandhiis leh oo maaragtay maanta la isticmaalo. Kolley wararkeedana dee way isku kaaya dhimantoo goonaan uga wada hadli doonaa. Mudane Bare Saab, aad baan kuugu mahadnaqayaa sida fiican ee aad noogu soo dhaweysay gobolka, iyo maayarba iyo taliyaasha ciidamada oo iyaga markastaba heegan u ah nabadgelyada ilaalinteeda iyo maaragtay ka warhaynta guudba, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa boqolkiiba boqol.